kulanti wacan oo wanaagsan daawad hayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN oo aan idin kugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyay ee caalamka waa habeenimo talaada oo arbaca ay soo galeyso 8 bisha November sanadka 2022 qodobada barnaamijka aan idin kugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka waddanka Ukraine madaxweynaha Ukraine Zelensky waxa uu soo bandhigay shuruudaha uu ku xirayo wadahadal uu la galo dalka Ruushka waxaan kaloo idiin haynaa Ruushka oo digniin ba'an siiyay Israa'iil haddii ay isku daydo inay hub u dirto Ruushka Waqooyiga Kuuriya waxay ka hadashay in ay hub u dirtay waddanka Ruushka Ruushku waxa la sheegay in uu kaga iibinayo shidaalkiisa dalka Turkiga lacagta rubiga ee Ruushku u leeyahay laba markab oo dagaal oo Ruushku u leeyahay oo 9 bil ku xayirnaa biyaha waddanka Turkiga kadib markuu Turkigu diiday biyahooda inay maraan ayaan warbixin idin kaga haynaa sidoo kale doorashada waddanka Mareykanka ayaynu eegaynaa gaar ahaan doorashada dhexe waxaa isahaya musharaxiinta ka kala socda labada xisbi ee waddanka Mareykanka ee dimuqraadiga iyo jamhuuriga Ilhan Cumar rajadeeda ayaynu eegaynaa iyo weliba doorashadan inay ku guuleysan karto iyo in kale ma dhici kartaa in Donald Trump uu noqdo afayeenka aqalka sanadka ee waddanka Mareykanka xitaa isagoo aan la soo dooran sidee bay ku noqon kartaa macquul in uu noqdo jagadaasi Trump qudiisa waxa uu sheegayaa in toddobaadka dambe uu ku dhawaaqi doono war weyn waxa la aaminsan yahay inuu doonayo inuu isku sharaxo madaxweynenimada waddanka Mareykanka waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan muxuu yahay ururka la yiraahdo BRICS ee ay ku midoobeen waddamada Mareykanka xagga siyaasadda ay iskaga soo horjeedaan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkan waxay ku aadan tahay muxuu yahay ninka u dhashay waddanka Nigeria ee baraha bulshada caanka ka ahaa ee lacagta ku tamashileyn jiray ee waddanka Mareykanka lagu xukumay xabsiga 19 sano ah maxamed maxamuud cadde oo barnaamijka isku soo diway ayaa iminka qadka toos ugu jira maxamed bal doorashada dhexe ee waddanka Mareykanka waanu imaaneynaa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyay gaar ahaan warka kasoo yeeraya madaxweynaha Ukraine Zelensky ee ku aadan sharuudda maxaa arrimahan ugu dambeeyay maxamedow madaxweynaha waddanka Ukraine oo fogaan aragga uga hadlayay shirka caalamiga ah ee ka socda Sharmal Sheikh ee looga hadlayo bii'ada iyo cimilada sii kulaanaysa ayaa uu ka sheegay shuruudda ay wadahadal kula geli karaan waddanka Ruushka wuxuuna sheegay marka hore waa inay u hoggaansadaan Ruushku waa inuu u hoggaansamaa xeerarka qaramada midoobay waa in uu dhammaan ka baxaa dhulalka uu qarameeyey oo ay ka mid tahay Crimea waa in uu magdhow bixiyaa islamarkaana ballan qaadaa inuu mar dambe u noqonay waxaa intaa dheer dhanka kale Ruushka ayaa dhisaya difaaci waaweyn ka dhisaya gobollada uu qarameeyey difaacyadaasi ayaa waxaa lug ku leh shirkad reer galbeedku ay muddo badan ku sheegi jireen in ay leedahay askar calooshood u shaqaystayaal shirkadaas ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay xarun weyn ka furatay magaalada Moscow haddana waxay qayb ka tahay difaac adag sida ay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain sheegayso sidoo kale Putin ayaa la sheegayaa in uu ka qayb galo shirka ay isugu imaanayaan dalalka warshadaha xaggiisa ugu horumaray ee 20-ka taleefan ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweynaha waddanka shirkaasi marti gelinaya ee Indonesia Joko Widodo ayaa sheegay in laga yaabo in hadday duruufaha saamaxaan uu Putin shirkaasi imaan doono waddanka Ukraine ayaa ololeynaya in aanan loo ogolaan madaxweynaha waddanka Ruushka shirkaasi maadaama uu gacmaha dhig ku leeyahay sidoo kale Turkiga ayaa gaaska waxa uu uga iibsanayaa qayb ahaan waddanka Ruushka lacagta Ruushka ee loo yaqaano rubiga waxaa sidoo kale ayana warbaahinta Mareykanka iyo tan Iran ayaa iyana ka hadlaya in Ruushka uu tallaabo qaadi doona ka dhanaa waddanka Israa'iil
هدي اسكو ديان انقلب حق الدفاع عايسيان ودنك يوكرين واقرت محمد اد بدو مها سنتهي ورر ادو بنبان فندالك نود دارتي واتهي ان ايقنو بالقضب قضب انتي اين كقارنو او صورت قلا ان وحن لصو عنا مرايكن كو انو كريحي اما كو قلقانين يوكرين سيدا ورر كيني هورا ان كتب اني انو وضا هذا اللالقلو روشكا شروضهان اميكا او سو جيدين ايو مدحوين سلانيسكي ما لقي يابا إن أعتمان روشكو أو إنتاس أو عيدن يدقالة إيو نباتا إكسو قارتي إنو بحو أو مكدو وأرنتاس كبحي محال يقل لي أرنتاس سيدا أي كورتا يا محمدو سيدا هو هاد ليو مدعويناها ودنك يوكرين أو يو شرودها وصور رغيو وحا هو هاد ليا سيدي نين دقال كوغوليستي شرودها وصور لغيانا وحا يو أموغدان in ay yihiin kuwa aan u qalmin meeqaamkiisa marka laga fiiriyo dhinaca ruushka dadka nabada u ololeynaya oo markasta ay hadlaan dhahaya muddo 14 sanadooda ayaa dadka ruushka ah silic dilyo iyo dil lagu hayay xaaladaas ugu dambeysay gobolka Donetsk meelo badan oo kamid ah ayaa la gubay wararka madaxa banaann suufiyiintii soo gudbin jiray mid kamida hoteelka u deganaa xataa waa la duqeyay waxa weeye hubka lagu duqeyayna reer galbeedka ayaa iska leh ruushka waa ay sheegeen shuruudaha ay nabad ku aqbali karaan ukraine haddii reer galbeedka soo galaan qad cas ayay u tahay mana muuqato in qodobadan uu soo bandhigay madaxweynaha ukraine ay ruushka yeeli doonaan tan kale taladan oo soo jeedinayo iyo mowqifkan cusub u qaatay ma aha mid xisaa ka yimid markasta todobaadii bilood 8-dii bilada la soo dhaafay wuxuu lahaa marnaba aniga wada hadal lama yeelanayo wadanka ruushka hadda waxa muuqata in cadaadis kale lagu hayo oo la leeyahay waa in aad muujisa calaamado lagu taageeri karo oo ah in aad nabad u dan leedahay waa garta halkaas markii wada taageerada way maxamed oo si kooban marka Zelensky dadkiisa baba ahay hoog iyo baba ku sugan magaalada Kiev waxa maalintii talkaan nooga sheegtay 3 milyan oo degan in laga yaabo in laga raro qabow iyo koronto la'aan darteed iyo biyo oo go'ay burbur intaas ka badan dalka ma ku sii hoggaamin kara ma laga yaabo xataa yukureen laftigi inuu yimaado mucaaradad ka dhanaha oo dadku ay raadaan nabadu si kastaba ha noqotay xitaa afartaas gobol ruushka ha qaato intaynaan kala aynu haysano ma laga yaabo fikir caynkaas inuu yaal inuu yimaado oo ka soo yeer xagga Ukraine si kooban Ukraine mucaaradka kaliya ay lahayd waxay ahaayeen dadka afka ruushka ku hadla dadka afka ruushka ku hadlay intooda badan waa go'een gobolada ruushka ku jiraan kuwa gudaha ku jiraana waxay u hanqaltaagayaan in deegaanadooda ay ruushku ku biiraan markii taa la yiraahdo reer galbeedku ma ogolaanayaan in maamul ama mucaarad inuu ka gees abuurmo madaxweynahan ay muddo dheer taageerayeen ee wadanka burburka ku hoggaaminayay way adag tahay marka in cid kasto xilka kala wareegta in ay wadi karto dagaalkan dhaqaalahaas faraha badan leh oo ninkan soo dumay inay heli karto marka waxa weeye maadaama wadankii uu noqday musallaf wax soo saarkiisii uu burburay warshadihii baarihii lacagaha waddankan lagu barataarayo inta badan dibadda ayay ka yimaadaan reer galbeedka iyo Mareykanka marka cidii isku taagto ee jagada ku qabsatay xagee kharash ka helisa tan kale oo ayadana xusida mudan waxa weeye ciidankii Ukraine khabiirada u dhundulala arrimaha militaryga waxay sheegayaan ciidamadii Ukraine xooggiisa waa burbureen ciidamo cusub oo ay reer galbeedku taageerayaan oo tababar iyo u baahan qalabka xataa sida loo isticmaalana aqoon oo ay ka mid tahay nidaam cusub oo difaaca cirka waa adag tahay in xilligan qabowga ee socda iyo culayska dadka haysta inay dagaalkaasi mar ka keenaan waa hagaag arrinta ku aadan in lacagta rubiga ee ruushka uu ku gadanayo shidaalka turkigu maxay ka macna tahay iyadoo aan ogeyn in wadamada reer galbeedka iyo mareykanka ay taagnaayeen in gaaska ruushka laga iibsanayo aan lagu gadan lacagta rubiga taasoo ay doonayaan caqabadeynta ku adkeeyaan marka hadda turkiga inuu taas aqbalay maxay u dhiman kartaa xiriirka reer galbeedka gaar ahaan NATO bacdamaha oo ka mid yahay turkigu
lacagta lagu kala gato shidaalka muddo dheer laga soo bilaabo 1980-kii waxay ahaan jirtay lacagta dollarka cidii isku taagtana waa eedi jirtay madaxweynihii hore ee waddanka Iraq Saddam Hussein baa eeday uu diiday lacagta dollar inuu ku gado saliidiisa waxa ay keentay in waddankiisa la burburiyo asagana meesha uu geed buu maray madaxweynihii Liibiya Camar al-Qaddafi ayaa ka mid ah dadkii isku taagay waad ogeyd halkii uu ku dambeeyay ugu dambeyntiina inay reer galbeedku xulka ka tuureen Iran suuqa lacagaha ee caalamka waa laga mataqaana mamnuucay oo cunuqabteen culus ayaa saaran wadamadan hadda BRICS-ka ku jira oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya iyo Koonfur Afrika iyo Brazil waxa ay abuureen ururkan dalalka ku jira ayaga lacagooda xuquuq kala gata waxayna ka baaraan dagayaan inay xilliga munaasabka abuuraan lacag u dhiganta dollarka oo ayaga leeyihiin marka waddanka Shiinaha heshiis ayuu dal walba la gali jiray iyo waddanka Ruushka in maadaama Ruushka cunuqabateen la soo saaray ka yeeli maayo dollar wax kaga gadanaya waa inaad rubigiisa wax uga gadataa haddii kale saliid heli maysid xagga Turkiga waxaana dan ugu jirtaa waddanka Turkiga dan ugu jirta in uu lacagtiisa ku gato liiraha ama inuu ku gato lacagta rubiga marka rubiga ayuu doorbiday way isla Turkiga iyo Ruushka labadan markab ee dagaal ee Ruushka uu leeyahay ee 9 bil ku xayirnaa inay ka gudbaan biyaha waddankaasi Turkiga oo Turkiguna uu diiday maxay tahay sababta labada waddanna waa laba waddan sidaas isku ah imika shidaalka lacagta Ruushka lagu kala gadanayo Ruushka uu ka dhisay waddanka Turkiga dhoon weyn oo shidaal oo Yurub oo dhan ka gadan karto shidaalka maxay arrintani ku timid muddo 9 sano ka hor ah markii dawladdii ugu dambeysay ee Cuthmaaniyiinta ee khaliifada Islaamka ee burburtay Ruushka waxa Turkiga waxa laga saxay heshiis ah in aynan khidmad ka qaadi karin maraakiibta mara ee caasimadooda dhexdiisa oo isaga gudba badda madow iyo badda Mediterranean-ka. Intaa waxaa dheer waxaa sideedaba ka aagan maraakiib dagaal in ay meeshaas maraan heshiiska ayay ku jirtaa heshiiskaasi waxa uu dhaxalgal yahay muddo 100 sanadood ah 1 sano ayaa ka dhiman iyadoo xeerkaas heshiiska loo hoggaansamayo ayaa maraakiibtan dagaalka Ukraine intuuna bilaaban ka hor ay damceen in ay halkaasi maraan iyagoo rabay badda madow inay u gudbaan waa loo diiday halkaas ayay 9 bilood yaaleen hadda waxay u gudbeen dhinac kale waxaana keenaya Turkiga ma jabin karo xeerkaas ma aha kaliya in Ruushka loo diiday Mareykanka lafirkiisa loo diidaa maraakiibta xaddi loo ogol yahay jira iyo cabir loo ogol yahay iyo culays loo ogol yahay marka haddii markabka uu xeerkaasi jabiyo ma maraya meeshaas waa heshiis caalami ah waa hagaag maxamed aad baad u mahadsan tahay waxa inoo soo socda sida maxamed warbixintaas ku maqlayseen ururka la yiraahdo BRICS ee ay ku midaysan yihiin waddamada Mareykanka xagga siyaasadda ay aadka iskaga soo horjeedaan laakiin Mareykanka qudhisan imika aadeyna doorashada dhexe waddanka Mareykanka ayaa bilaabatay waana doorasho muhiim ah oo lagu kala ogaanayo hoggaaminta xisbiyada ay ku yeelanayaan labada aqal ee waddanka Mareykanka waa Kongreska iyo Senatka maxamed oo balanta doorashadan ahmiyadeeda iyo sida xaalka uu yahay inooga waran Mareykanka doorashooyinka ka dhaca laba xilli ayaa dhacay marka ay doorashada madaxtinimada dhacayso qaar ka mid ah Kongreska ayaa la doortaa marka kalena oo la yiraahdo xilliga dhexe waxaa la doortaa qaar ka mid ah Kongreska iyo qaar ka mid ah senatorada hadda waa xilligii dhexe weeye xilliga dhexe waxaa laga yaabaa in Kongreska iyo Senate-ka in gacan ku hayntiisa cidda aqlabiyadda iskale ciddii gacanta ku hayn lahayd tartankan hadda jira waxaa la ishaafalateynayaa in xisbiga talada haya in dad badan ay ku kacayaan kuraas badanna lagu qabsanayo waxaa muuqata deegaanada qaar ee aqlabiyad yar leh in laga yaabo in ay lumiyaan
meelaha qaarna waxa laga yaabaa inay guuleystaan. Anaga meesha aan isha gaarka ku hayno waa gobolka Minnesota weeye oo gobol Soomaaliya ilhaan la yiraahdo ay ku jirto ee dadka tartanka ku jira. Waxa la tartamaya gabar madaw oo Mareykanka hadda ka hor wiil baa la tartamay oo si weyn uga adkaatay kuraasteeda ee tartankaas markasta aqlabiyad weyn ayay heshaa. Waxayna ka mid tahay mas'uuliyiinta siyaasiyiinta ee la doorto ee aqlabiyada lagu doorto. Markan kursigeeda maxaxsanaysa ma su'aal lagu qabsanayo. Waxa iyadana il gaar aan ku haynaynaa gobolka Philadelphia la yiraahdo oo uu tartanka ku jiro nin ka socda xisbiga Republicanka oo Muslim Almani ah. Ninka qofka meesha fadhiya oo ka socda xisbiga talada haya ayuu khatar weyn ku yahay. Way adag tahay gobolkaasi in lagaga adkaado xisbiga talada haya, laakiin waan arkaynaa iyadana wax ka soo baxa. Waxyaabo badan baa la filayaa. Waxaa kaloo iyadana cajiib ah in laga yaabo markii afhayeenka Kongreeska meesha laga tuuro in xisbiga Republicanka markuu la wareego waxaaduumi u doortaan nin aan lasoo dooran oo madaxweyne hore ahaan jiray Trump la fargeysa. Marka waxyaabo fara badan baa karsamaya siyaasadda hadda socotana iyo dagaalkan iyo dhaqaale xumada jirta iyo sicir bararka Mareykanka jira iyo shidaalka sicirkiisa kor u kacay ayaa ka mid ah waxyaabaha la isku riixriixayo iyo macaashada oo sii qaaliyoobaysa iyo doolarkii oo la isku taagayo oo dalal badan ay leeyihiin. Waa garta doolarka waxa weeye Mareykanku doolar buu iska daabacanayaa, dadka kalena waxbay soo saarayaan. Marka taas ma sii socon karto. Waa tahay maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sheeko xiisale haddii Donald Trump isagoo aan soo dooranba uu noqon karoba afhayeenka aqalka Kongreeska, aqalka Senatka ayaan ula jeedaa. Waa gartay maxamedow, ururkan la yiraahdo BRICS ee ay ku midaysan yihiin wadamada Mareykanka ay iska soo horjeedeen xagga siyaasadda ee la doonayo in cid walba ay ku beerto, ururkan muxuu yahay bal haddaad xoogaa nooga faahfaahiso? Ururkan waxaa la aasaasay muddo hadda 16 sano laga joogo. Ururkan sida magaciisa ka muuqata BRICS waa xarfaha shantii dal ee aasaasay ee kala ah Brazil, Ruushka, India, China, Koonfur Afrika. Magacyada waxaa isugu xijiyay sida magaca uu akhrisan yahay BRICS. Waxay abuureen suuq dhaqaale oo la tartama suuqa dhaqaalaha ee reer galbeedka ma jaraha u hayaan. Suuqan markii la aasaasay iyo hadda isku xoog maaha. Suuqan dalalka ku jira marka la fiiriyo dadka adduunka ku nool 40% bay ka yihiin. Shiinaha oo 500 milyan iyo bara, India oo aan ka shar yarayn, Ruushka, Brazil, Koonfur Afrika ayaa ku jira. Waxa ay u abuurteen in ay ayagu wax kala iibsadaan, heshiisyo gargaar yeeshaan. Waxa ay abuurayaan oo kale lacag. Lacagtaasi waxa ay la sugayaan waqtiga ay ku dhawaaqayaan. Lacagtaasna waxay la tartami doontaa dollarka. Hadda suuqa waxay haystaan sida reer galbeedka ay qorayaan 52%. Suuqa dollarka uu haystana hadda waxa uu marayaa 59%. Khabiirada qaarkood ayaa qaba suuqooda inta ka maqan 44%, inta ka maqan waxa ay dalalka la galeen, dal walba oo ka mid ah ururkaas in ay dalalka la galeen heshiis laba dhinac ah oo ay lacagooda kugala iibsadaan. Ayaaba cajiibka waxaa ka mid ah waddanka Britain iyo Shiinaha ayaa heshiis kala galay. Xaddi go'an ayaa loo ogol yahay Britain in ay wax soo saarka Shiinaha ku gadato ban. Shiinahana waxaa loo ogol yahay xaddi ka mid ah wax soo saarka waddanka Britain inuu ku gato lacagta Shiinaha. Heshiisaas oo fara badan ayaa jira oo suuqa intiisa kala dhammaystiraya. Waxaa hadda soo badanaya dalal badan ayaa waxay rabaan inay qayb ka noqdaan BRICS,
waxa hore u dalbaday waddanka Saudi Arabia sida uu sheegay madaxweynaha South Africa markii uu tagay waddanka Saudi Arabia waxa sidoo kale dalbaday waddanka Nigeria waxa sidoo kale dalbaday waddanka Somalia dalka la ayaa Ethiopia waxa sidoo kale dalbaday oo kan aan hadda idin sheegayna muhiimadda siinaya waddanka Algeria oo kamid ah waddamada saliida iyo gaaska soo saara waxa ay leeyihiin waxa ay rabaan si dhaqso ah inay uga mid noqdaan ururkaasi Shiinaha ayaa aad iyo aad u taageeraya Saudi Arabia in ay ka mid noqoto BRICS maadaama ay tahay dalka ugu wax soo saarka badan xagga saliida dalka labaadna dabcan waa Ruushka hadda Algeria ay ku soo biirtana waa dal asna khayraad fara badan leh khayraadkaas uu leeyahayna inta badan waxaa laga gadaa reer galbeedka reer galbeedka marka dhibka soo wajahaya waxa weeye dollarkii hadii la isku taago inuu noqdo lacagta adduunka inuu sii ahaado ayaa khabrada dhaqaalaha warka keenaya lacagta dollarka wax taageera ma jiraan aan ka ahayn saliidda Saudi Arabia oo dollar lagu kala gadan jiray hadda hadii la ogolaado in dalalkaasi ay lacag kale ku gataan miisaankii uu dollarka lahaa suuq ayuu ka baxayaa waxaa intaa dheer dalalkan BRICS ka mid ah dal walba waxa uu gaarkiisa u urursadaa dahab lacagtiisa waxaa damiinka ah dahab dahabka ugu badan waxaa haysta oo lagu qiyaaso 50,000 oo tan waddanka Shiinaha shacabkiisana waa dad dahabka aad u jecel dahab badan ayay haystaan Hindiya oo shacabkiisu asla dahabka ku waalan yahay iska dhaafa macbudyadooda ayaa dahab sadaqa la siiyaa dahabka ay haystaan macbudyada ayaan caqliga gelinayn dadka cibaadaysanaya macbudyada yimaada ayaa keena dahab waxay ka mid yihiin macbudyada Hindiya kuwa ugu qanisan caalamka marka la yiraahdo dahab Ruushka ayaa sidoo kale ku xiga Shiinaha iyo Hindiya wuxuu haystaa in ka badan 18,000 oo tan isla markaas godad dahabka laga qodo ayuu leeyahay sanad walba wuxuu soo saaraa 400 oo tan oo dahab waxaa intaa dheer waddamadan hadda lagu sheegayo in Saudi Arabia oo kale waxa weeye saliidda marka laga gudbo dahabka ayay aad ayagana u urursadaan oo qasriyada xataa ku dhistaa iyo kuraasta booltooyada markaa tagta in Netherlands baa ku dilaya Algeria sidoo kale waa waddan carbeed carabta iyo dahabkana waxa weeye lama kala saaro marka waxa weeye khatar weyn ayaa ku soo socota lacagta dollarka BRICSna ilgaara u yeero waxa weeye waxay khatar ku yihiin meeqaamka dollarku caalamka ku leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waa inay il u yeeshaan arrimaha dhaqaalaha iyo tartanka dhacaya sida caqliga ku jirana waxa weeye haddaa hanti leedahay hantidaada hal baaquli laguma dashubo 30% waxaa la geliyaa hantida maguurtada ah dhulka beeraha maxaan ku yiraahdaa wax soo saarka 30% waxaa la geliyaa dahab iyo wax qiimahooda aan weligiis dhacayn 30% ayaa waxaa loo hayaa lacag haddii lacagtaas khasaartana 70% kala ku fakanaya haddii caqligeeda ay yeelan weyd berri subaxii inta soo kacda waxaa laga yaabaa adigoo fakhri inaa soo kacda waa tahay waa tala aad iyo aad u fiican maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay dalka Mareykanka waxaa xabsi 11 sano lagu xukumay nin Nigeria u dhashay oo baraha bulshada caanka ahaa waa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aan ku soo gabagabeynayno ninkan oo la sheegay in uu tamashiinle waalan ku sameyn jiray lacago la sheegay inuu musuqmaasuqay ayaa warkiisa maxamed oo bal haddaan noo eegto bal ninkan nooga waran iyo waxa uu sameyn jiray iyo waxa uu yahay ninkan Abbas waxa uu caan ka yahay baraha bulshada waa nin malaayiin dollar haysta muddo dheer ayaa waxaa lagu sheegayaa inuu la kulahaa dhaqidda lacagta ereygan waa erey af Soomaaliya ku cusub Ingiriis baa laga tarjumay dhaqidda lacagta waxa weeye lacagta haddayna kugu soo gelin si qaanuuni ah oo aad ganacsi ka helin ama aadan wax soo saar ka helin ama aadan mushaar u qaadan ama ila sugan oo la cadayn kale aad ka helin lacagtaasi waxaa loo yaqaanaa lacag qaanuunka khilaafsan marka lacagtaasi loogu soo daro lacagta qaanuuniga ah ayaa ereygan la isticmaalaa lacag dhaqidda macnaheedu waxa weeye ilo aan la filayn ayaa lacagta gelinaysaa
أما وحكو قدرنا يعني دول أما وحكو قدرنا يعني جناسي أما جناسي يكون ملقرني سا حدو يا جناسي لي قانو مع مقعله العكسي أو قانون يكون سعرني عجب بلو صدري يا لمن لي قانو ورشة له يا هو صدري يا العكس إن كان مركو حسمين جري العاجو فربطن أيو دق جري العاجو دق جري وحياة عجيب كا وحكا مدع باص ودن كا كوريا وقويلي رادو والنظام كان أقاله أدون كن قاضون كا العاجو هذا أيو دق جري وقدم بوين وعجيبه وح وحاسده كل دق جري العاجها أي دتك برعد عهلان أسرع أدريان أسرع الليمان كلا صومر سينيا وحيابها اللجوء هيستوكر وحكم ده أديك وأم رينا يا عد الله لي عد بريطن كشقين جرتي وحأسوء لي عجري إيميلو لقصه دير نيجيريا وننكن شركة اللوكولي هاي اللوكول هاي أو حسابك ليك يا قف كساعدة يا أم وحكرة طبعا يا علاش كسر ده يا سمعك عاجا يا أكاؤنت نمبر كاجا لهو كديبنا أكاؤنت كاجا لفنان يا أما والله فكان يا العقب على جاه حليه. بريطن ملايين دولار أيوك حلي. كندا العقب ضم بوك حلي. نكية هذا والله قبتي. تنبيلي قار أيوك قرتي. وحاله حكومي. جناح يحرق. حرق قال الحري. وعجيبة. تنبيلي ذا العقب تلا حريه. حكم كودا معصلا. تنبيلي ذا لحريه. بس هاسني ماذا؟ ee dambiyada la xireera dambiga dilka ah waa culus yahay waxa laga yaaba in lagu xukumo dhowr boqol sano ninkan hadda xabsiga lagu xukumo xabsi weyn maaha marka la fiiriyo dambiga iyo eeda loo haysto lacagta lagu ganaaxay marka la fiiriyo muddada uu dambiyada ku jireyna ee la sheegayo sida saraakiish FBI ay sheegayaan waa culus tahay laakiin nidaamka دي أذ لا هذا هي قرية نفي عنه سفي عن كود دفاع وعوي نين كاني نين وحوها بولش هذا ده زي ده كنا دو أول شيء إنك استو أصل كيس نيجيريا جاي وحوها نين ده كأو عاصم كم ده أو ملايين الدولار صمية لعكتنا كعيا على حق لعكت حقي سقيه ما كمل هين مارك ولا الرقم تي مارك وحرو الرقم هكول الرقم تي وعياب ولي واحد كذا دوبي ولا جسوا قبتنا كاسي بوليس كإمارات كأي أمريكان كاسك كعشرة FBI ده كوا سيدا شيء تلعت سوق عيارنا ساعة جيبة عد بابورتي يوح راح هذا له يصور ردو سوق اللي شري يدياره وراعي شري كوا قاسق نكاس لعكت وجبي وحلا صح الحلو حكم ده وحلا صح الحلو حكم ده سلا كيل سر صار أو قتل سر عيدك بوليس كنيجيريا أو قد البنجر أو شق ينجري فكنين كنين سهل المهام وياه محمد عدي آد ياد بدو ما هسانتهي وركا إنع كستا أياد كاكيانتي إنتاس أيانو عاو داو ديال كسو قبل قبيننا برنامج كيني وانا كوم هسانتهين داو شد برنامج كا سيادو هشان حكتن إيا وركا هذي يقوراليه آيان إدين سو قدبنينو كوحرنو بقينا فيسبوك إيا يوتيوب كا سويس كرابن إسان مركيبا نو سارا نانكا فيسبوك نا فلو نانكا تويتر كنا فلو هبايد دميتينو كوكو المدونة برنامج كان أوكره نبتقليو